ಮಲ್ಲದ ಅದಿಲ್ಲ ಊಗು ಆಮಿನು ಉಮ್ಮದ ಊಷಕೇ ಇಯೋ ಅದೇಗ ಲಗಾಂಡಿಗೋ ಅವಲಹ ಅರ್ಲದ ಅದಿಲ್ಲ ಊಗು ಆಮಿನು ಉಮ್ಮದ ಊಷಕೇ ಇಯೋ ಅದೇಗ ಲಗಾಂಡಿಗೋ Abdinajib Abdikareem Hussein Abdinajib Abdikareem Hussein Abdulqadir Saeed Farah Dheerani Firdawsi Yusuf Mohamed Taasiya Ali Bashir فردوس يوسف محمد آسيا علي باش آسيا علي باش waxaan rabnaa inaan gudigayo ku dhawaaqno natiijada doorashada gudoomiyaha ardayda iskuulka Imaam Nawawi oo tartankiisii inoo dhamaaday waxaan rabnaa inaan natiijada shaacno waxa ku tartamayay gudoomiyaha isu sharaxay gudoomiyaha ardayda Cabdiqaadir Saciid Faarax iyo Cabdinajiib Cabdikariim Xuseen ardayda xildhibaanada ah ee codeynaya tiradooda guud haddaan sheegno waxay ahaayeen 73 arday haddaan ku dhawaaqno natiijada 73 horta waxaa xumaaday laba cod marka ka go 73 arday baa codeeyay oo si sax ah u codeeyay laba codna way xumaadeen natiijada hadaan ku hormaro Cabdiqaadir Saciid Faarax oo u tartamaya gudoomiyaha ardayda iskuulka Imaam Nawawi wuxuu helay 29 cod Cabdinajiib Cabdikariim Xuseen oo isaguna u tartamaya gudoomiyaha ardayda iskuulka Imaam Nawawi wuxuu helay 42 cod sidaas marka guushii ka qaaday waxa saa ku noqday gudoomiyaha ardayda iskuulka Imaam Nawawi ardayga la dhaho Cabdinajiib Cabdikariim Xuseen natiijada gudoomiyaha ku xigeenka ardayda iskuulka Imaam Nawawi waa ay ku tartamayeen laba arday ardayada Firdawse Yuusuf Maxamed iyo Aasiya Cali Baashe ardayda codeynaysay sidii markii hore waxay ahaayeen waxay yihiin sidoodii 73 arday baa cod bixiyayaal ahaa waxaa xumaaday 3 cod oo hal cod baa ku soo biiray natiijada haddaan ku dhawaaqno sida maartay loo kala helay ardayda u tartamaysay gudoomiyaha ku xigeenka ardayda Firdawse Yuusuf Maxamed waxay heshay 23 cod ardayada labaad Aasiya Cali Baashe oo iyaduna u tartamaysay gudoomiyaha ku xigeenka ardayda iskuulka Imaam Nawawi waxay heshay 47 cod sidaas darteed waxaa ku guuleysatay gudoomiyaha ku xigeenka ardayda iskuulka Imaam Nawawi
ardayda aasiya cali baashe xildhibaanada quruxda badan sharafta leh waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa codkiina aad iigu deeqdeen sidaas hata anu shalay markaan xisbi soo galay aan dahay guddoomiyahan usu sharxayaa aqoon umaan lahayn runtii saas hata xisbiga maamul iyo midnima wax walba isoo gaarsiiyay intaa idinkana waa idinkaga mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi marba in hadal ku dheeraado runtii waxaan leeyahay dhalinyartii aan wada tartamaynay idinkama guulaysanay waa idin guulaystay intaa markaan kasoo tago waxaan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh aa codkiina ii siiseen waxaan u malaynayaa hadday waxaan ka dhawaajiyay waxaan u baahanahay codkiina iyo culintiina iyo caqligiina runtii codkiinii waa i siiseen oo waa ka soo baxdeen ballantaas laakiin waxa ii dhima waxay tahay caqligiina iyo culintiina inay u garab istaagtaan hawsha culus iyo mas-uuliyadda adag ay u aaminteenna ay kala shaqaysaan oo aad iyo aad waa ugu faraxsanahay ardada waana u hambalyeynayaa macalimiintii iyo maamulkiibaa hadalka dhammeeyey intaasaa sii taakiidinayaa doorashadii waa laydii qabanayaa si sharaf leh wayna ku dhacaysaa insha allah marka ciddii guulaysatana way inoo shaqaynaysaa ciddii kalena laga guulaysatana ardaday ka mid ahaanaysaa runtii waxay ahayd doorasho daah furan oo si qurux badan ku dhacday doorashadaas ciddii ku soo baxday ee ku guulaysatay waxaan rajaynayaa qoladii laga guulaystay inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee garab istaaga kalena shaqeeya horumarka iyo isku duubnida ardayda taas waxay imaanaysaa marka la helo arday daacada garab istaagan guddoomiyahooda markaas kadib waxaa imaanaysa meesha inuu iskuulkii ku tillaabso tillaabooyin waaweyn oo ugu horreeyaan horumarkii ardayda biricdii iskuulka iyo wixii la mid ah intaas markaa kasoo gudbo waxaan rabaa inaan dhaho wixii halka ka sheegi lahaa waxqabadkayga iyo intaa sanadkii la soo dhaafay waxaan ka sheegi doonaa xalfadda xilwareejinta inay maanta xilkaa u qabcaan ku u qalmaaneen dee waxaan leeyahay dhammaanta runahaantii aniga farxadda la hadlilahay dhammaantiin waa inii mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta badan ee ka socda imaamu nawaawi iskuul waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo qalbiga ayaan idin ka jeclaa si maxay ahayto habsami iyo habdhaqanle ayaan xilka ugu wareejinayaa walaashay aasiya muddada aan soo shaqaynayeen dee wixii laga khaldan waxaan leeyahay cabal iyo masaabax labadiina waa doorateen labadaas ayaa waxay yihiin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ardayda ayaga ayayna tahay in lala shaqeeyo sida aa u doorateen inaa ula shaqaysaan ardadii ayaa dooratay cid ardada ka baxsan oo wax dooratay ma jirto oo anagu aan ognahay ardadana sidaan ku soo dooranay cid kasta way og tahay oo fasalladooda looga soo saaray ee sidii horey u dhici jirtay unbaa dhacday oo laba qof baa la doortay labana waa weyday waxaan rabnaa marka ciddii weyday inaysan u arag inay wax weyday ay u arkaan in cid la doortay ayna tahay cidda in lala shaqeeyo mar dambe haddii ay u tartami karaan ama awood mar dambe ay ku soo bixi karaan ay isku dayaan ay xilligeeda u tartamaan oo ay sugaan waqtigeeda waana lagu kala badiyey cid baan ku guulaysatay waana u hambalyeynaynaa dhammaan cabdimajiid iyo aasiya labadaba waa u hambalyeynaynaa qoladii kale laftigeeda waa u hambalyeynaynaa way dadaaleen cidaan cod la siini ma jirin laakiin codka unbaa lagu kala badiyey intaa keliya weeye warku uu ku dhan yahay